ciyaar aad iyo aad u xiisiya xamaasad badan isla markaana si weyn loo wada sugayay ayaa saaka barqadii ka bilaabantay garoonka kubadda cagta xaaji daahir oo cilmi ee magaalada boorama waxaa foodaystaray kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada gobollada saaxil selel hawd iyo buuhoodle ciyaartii hore ayaa dhex martay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada gobollada selel iyo saaxil ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aad u wanaagsan isla markaana ay bogaadiyeen daawadayaashii la socday qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxaa la isku mari waayay weerar iyo weerar celin isla markaana waxaa lagu kala nastay eber iyo eber qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka selel waxa ay gool qurux badan taabsiisay shabaga kooxda gobolka saaxil goolkaas ay hanatay kooxda gobolka selel ayaa gebi ahaanba waxa uu wax ka bedelay qaab ciyaareedkii garoonka kubadda cagta xaaji daahir oo cilmi taasi oo furfurtay ismariwaagii ciyaareed ee ka dhexeeyey saaxil iyo selel hase ahaatee kooxda gobolka saaxil oo hibateynaysa guuldaradii ay kala kulantay kooxda gobolka gebiley islamarkaana hiigsanaysa inay kaga daba degto garoonka hargeysa ayaa waxa ay laba gool oo qurux badan ka dhalisay xulka gobolka selel waxa ay ku dhammaatay ciyaartaasi laba gool oo saaxil iyo hal gool oo gobolka selel waxaana sidaasi kaga hadhay tartanka ciyaaraha ee sareebreebka somalilan kooxda gobolka selel ciyaartii labaad ayaa dhex martay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada hawd iyo buuhoodle waxaana labada kooxood mid waliba dhankeeda ay soo bandhigtay qaab ciyaareed si weyn loogu diirsaday si la mida sidii ciyaartii hore ayaa labada kooxood qaybtii hore ciyaarta ay ismari waayeen waxayna ku kala nasteen eber iyo eber markii layskugu soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda gobolka hawd si qurux badan hal gool ugaga shanqadhisay shabaga kooxda buuhoodle dadaal iyo dardar badan kadib kooxda buuhoodle ayaa hal gool oo si qurux badan looga soo shaqeeyey islamarkaana ku dhisan farsamo sare kaga shanqadhisay shabaga kooxda gobolka hawd guud ahaanba afarta kooxood ee u soo baxay wareegga sideedaad ayaa ka kala socday labada gruub a iyo b gruub a waxaa ka soo baxay kooxaha gobollada hawd iyo awdal gruub bna waxaa ka soo baxay gobollada gebiley iyo saaxil ku dhammaatay weerar iyo weerar celin kadib eber iyo eber cabdilcasiis cabdilaahi shabakada caalamiga boramanews magaalada